لكن سومال هاد وحا أمو داداد كينا نبت سوغيدة كشقية إنو يكو فانان أما قبلها إبا كشو كان سادان نبت سوغيدة أمو شقية So they need any loss of your capacity building لكن هادو مرول بقبر كستو لها اللي يقوده نبت سوغيدة أهي وكو بوليس تو جانس أسين لأي قبله تاسر مئلالين كرقفك And medical ta ayagana waxaan congratulations u diray still nabad sugid oo ah waxa ka soo wareegtay konton iyo 3 sanadood intii ay hay'adan sharci ma lahan jirin horan from 1553 years kadib ay sharci loo sameeyay taasna waa wax u baahan in runtii lagu xuso taliyahan cusub ay wuxuu muujiyay taliyanimadiisa inuu magac kilix uga tagino la gasi uu ka tago waayo waxa anaga dhan nagla rawaa sidana qofka haduu mas'uul qaado waa inuu ka tago wax tangible oo la arkayo muuqdo oo maanta la dhigi karo ay ka dhaxli karaan ilmaha anaga aan dhali doonay ku kala tago taasna aad buu ugu mahadsan yahay intii aan soo calaamaystay already waa laga hadlo kuma noqonaayo waxa kale waxa kilix aan cutubka saddexaad oo ah shaqaalaha iyo waajibaadka hay'adda haddana ah qodobka toddobaad waxa ugu horeeya waxa waa ilaalinta sirta qaranka ilaalinta sirta qaranka waa wax muhiim ah bar hadda waxaa moodaa soomaali markaan joogno qofka markuu nabad sugud u shaqeeyo way ku faanaan adduunka kale ta qof nabad sugud u shaqeeyo maba garan kartid bu waayo aniga noqon karaa oo aqalka kula fadhiyo qof oo baadiyo geel raacaya noqon karaa ma garan kartid laakiin soomaali hadda waxaa u moodaa dadkeena nabad sugida ka shaqeeya inay ku faanaan ama gabdhaha ayba ku shukaansadaan nabad sugidan u shaqeeya so they need any law sameeyo capacity building dadka macad waxaa jira inta aqalkeen agtiis ku yaala oo aniga aan arday ka ahay macadkaas ayaa waxaa lagu dari karaa koorso oo ah capacity building oo sida loo baro sida sirta loo ilaaliyo لكن هادو مر والبقبر كستو لها اللي يقوده نبس سجدة هاي وكوبي بوليس تو جانس أسين لأي قبدي تاسر مئلالين كرقفك تاسنا واتا تنكلا تانا وحان حوجين هذا الكي او شاقة سنة ترقاقاب او اهوارون هايد نبس سجد هاداي تهاي اي حدا نتهيسو حفيسان كفرون اينا مامل قولي دادا يس وا كفرن كرتين بات واينا اقلاش اي كاستان مدحوينياش مامل قبلي دادا so that dhow into qalaaf uu dhicin waa mahadsanta madana gudoomiye intaas aan ku soo gabagabeyna shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub